guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur aadan madobe ayaa xalay kulan isugu yeeray musharaxiinta mucaaradka koonfur galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada muqdisho kaas oo looga hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaas iyo muranka hareereyay doorashada kusoo socotaa kulanka oo ka dhacay hoyga muqdisho ka degan yahay sheekh aadan madoobe ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan musharaxiinta mucaaradka ee koonfur galbeed sida shariif xasan sheekh aadan maxamed aadan fargeti iyo xubno kale oo saameyn leh inta uu socday kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay gaar ahaan dhacdadii sababtay dagaalka magaalada baydhabo ee gobolka xarunta bay labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka koonfur galbeed si loo helo midnimo islamarkaana la ysaga kaashado sidii loosii ambaqaadi lahaa dagaal dagaalka dib u xoreynta ee ka dhanka e kooxda al-shabaab gudoomiye sheekh aadan madoobe oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalada bilowday ee lagu doonayo dib u heshiisiinta koonfur galbeed oo isagu ku baaqay wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay midnimada iyo jiritaanka koonfur galbeed sidoo kale waxa guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliya iyo musharaxiinta ku ballameen in kulan kale la isugu yimaado habeen dambe si loosii ambaqaado wadahadaladooda socda ee ku aadan xaaladda murugaysan ee maamulka koonfur galbeed dhanka kale waxaa haatan caasimada muqdisha isna ku soo sugan ama kusoo aadan lafta gareen oo ka qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo xaaladaha taagan arrimaha ayaa kusoo aadaya iyada oo shanta bisha soo socota ee jannaayo sanadka cusub la qaban doono shirka dib u heshiisiinta ee u cilaamiyey guddoomiya sheekh aadan madoobe kaas oo go-aan rasmiha looga gaari doono arinta maamulka koonfur galbeed oo in badan iskasoo dabalaalaabatay